بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسود هذا ومسبير سلمان تو هذا يوعسوب تيسيسكرايب كامل الكنا فراء أسحاي سود هذا ما انتحانو وذا برنامج يعني عادي إهين إن شاء الله قير وحان رجينا إنك فايدي ستونتان سود هذا سود هذا مركلي ولا لا قادقة من الباجوبتين ما انت برنامج كيني وحوي هاي حليذا أي خطر تتهاي عيالك حليذا سن رباي ناني لو داكو ما دام إن بدن المها مركي لشان يو مركي يعني يعني عنايان يحلق أي فلوس لما حاس أنك سوهت له ما أنت وحنا سوقتي وحلق أنا أتكو في عن وأنت بدن ويوين كينا أيكو برادك سنين مركي هو يد ومشي كبحهم أنت بدن المها وإسكهور دايان والمها دت مريوايان المقاركوت وحاجر إسك أوينايو حلقة سي أوينايو حالقيا وإن عموش لغاهايو أما إني بهايهين أما إني حاركو جيران لكن عنوغا وعافي ما تخوو مسك أوينايو إلا إيو إلا تيجستو إلا دمركو عنوغا أركو أسي أود ما لأ إلا أود لها أود يسوحي تهي إنو أويو أوكو مجيو أوهين وحو يعني أود إبسانايو أما مي حنون هدو هايو وهوبك أو أديك سنكرو أو ينتانكس وكليا مركا وحاجرتو حيليا دا سوكالي المها مركا يسو وينادان إيقاران أفر بلود وحواي حيليا دا خطر كاه إعيالك أو أبلابنتو إنت بدن هو يوينكا أنكو براك سنين قاسة أنكو عرد كاه المها مرا على مركا أفر بلود إيجيران إنت بدن وحالك إلاليا وإني مرسو جيتان مر على مركا أسرير تاسارتو waxa laga yaabaa in sariirta ay ka soo dhacaan ee hadii aad dulka seexinayso kale oo aad diidan tahay inuu cunuga oo soo dhaco kale maxaa la dhaha waxa meeshaas ka dheereysa waa good oo soo jiidan karo hadii oo sariirta uu saaran yahayna waxa ka dheereysa sariirtiisa ay tahay sariir oo madaxa oo gashan karo kale in maxaa la dhaha meelaha soo dhan aad ku celisa barkimo si oo cunuga madaxa uu ku socono ilmo qarkood madaxay ku socdaan cunuga markuu madax ku socdo wuxuu madax la galaa sariirta ama baraha madax la galaa ama wuxuu soo jiidan karaa maro hadii uu dhowdahay kadibna wajigu iska saara ma awoodo inuu iska dajiyo sidaas darteedana waxa laga yaaba inuu sida ku dhinto hadii oo madax meesha uu la galana sidaas oo kale hadii hooyada shaqo ay ku jirto ama hooyada ay meel dheer ka joogto oo kale daashka ama sidinka oo kale cunugana oo qolka kaliya ku jiro inta badan hooyooyinka ما ku baraarugsana in cunugan oo wax sameyn karo sidaas darteeda cunugaaga hadii aad seexiso isku dayna kor istaagto mar walba si xaaladiisa uu la socoto sidoo kale hadii oo xiliyadan oo kale oo ku jirana hadii aad TV dhigay oo fiirsanayso kale in TV-gaaga ay yare socodka si markay shaqar yeeto oo dhigtaada xag ay u jirto sidoo kale hadii aad tahay dadka heesaha dhageystana waxaan ku dhihi lahaa xiliyadan oo kale waa xiliyaha halis ah iska ilaali codka inaad yareyso isku day ilmaha markay laba bilood saddex bilood ay jiraan dad ma dhiwaan way hurdaan cuntadooda siine waxir kadib way hurdayaan laakiin markay afar bilood ay gaaraan xilliga ama jadwalka ama xaaladda way isbedelaysaa xaaladba xaaladdii kasii dambeyso ilmaha way sii weynaanayaan way sii akhlayeysanayaan sidaas darteeda xaalad walba ilmaha ay galaan waxaa fiican inaad ula socoto hadii aadan ula socono waxaa ogaanaysaa inaad ka socon doonto yacnii ka socon doonto waxaa ka wadaa in cunugaaga oo sidaas aa ku weyn doonto insha allah khayr ilaahay manoo kaso insha allah khayr waxaan rajaynayaa inaad fahanteen sidoo kale xiliyada ku xigta waxay tahay xilliga ay hooyad u baahan oo loo baahan yahay inay sidoo kale aada u sii feejignaato oo cunugeeda ay ka warhaaso maxaa yeelay ilmaha saahoroonay uu sheegay marba markii kasii dambeeyay waxay isku dayayaan in wax walba hortooda yaalo hadday ahaalaayeen bahal hataa inay qabsadaan ay afka geliyaan hadii baranbaro ay socoto caara caara hadday socoto oo waxaasoo kale dhan ayaga agtooda waxba ma ka ahan oo yacnii maba yaqaanaanba waxaan inay dad oo dilaayo inuu sun yahay inuu dhibaato keeni kara waxaasna maka warhaayaan ayaga waa ciyaal waxay fahamsan yihiin male marka adigaa loo baahan yahay wax walba wasaq ah tin xataa hadday socoto ilaan timaha markii la shalaysta qaarkood dhulka iska daadanayaan dadka qaar dhulka iskaaga tuurayaan cunug yar hadduu joogo kale cunugaasna uu fadhiisanayo waxaa loo baahan yahay in aad waxaasoo kale wasaq ah inaad dhulkaas aad ka ilaaliso aad mar walba aad nadiifiso
ساس درتيدا عنقا مركو يريهاي او امر يهاي يمركي او افر بلوت او سوغار الا لح بلوت الا سديد بلوت اسكو ميت ما اهان مربا مركي كسي دمبي عنقا وسبدلا حالدا ويسي اتكانيسا هدي اتا هويو ليزي عنقا وخا لاغي او انو بحال عنو هدي اتا هويو جافا ام وسخ اهنا وخا لاغي او عنقاغا ان وخي وسخ اه دولكي يال او عنو حدونا او ديباتو او كو كينو علو شي انفكشن اي خادو او يعني وح والبو او مشاخه اي دنبا اي كو يمادو مشاخه سودان وخا كيناي وا نظافه دردا او غوريغا كجيرتو المها ملو باهنا ان حفايده اما بامبريسكا المها مركي او يعني حليقا اي كو كاديان كاديدا وخا لاغي ياوا قاركود اني كو بودتو عنغو كاديدا اي كبدنته او قادي كيرين حدو وخا لاغي ياوا كاديديس انو كو ديلو sidoo kale dadka qarkood way ku xisaabtimaayaan waxyaabaha soo kale waxyaabaha lagu xisaabtimo ma ahan marka saxarooda cunugu xalaa tii labaad ka ku timaado tii labaad maxay ku iimaanay cunuga dawada ka gogoeyso dhibaato uu iimaaneys infection ilmaha yar yar ku dhacay qasatan gabdhaha marka waxyaabaha soo kale iska ilaaliya ilmaha waxa loo baahan yahay mar walba ina ogaato xilliga ugu dambeeya waxay tahay oo ilmaha aad in loo ilaaliyo loo baahan yahay waxay tahay xilliga cunuga uu gurguuranayo xilliga cunuga uu gurguuranayo khatar walba oo ku sugan yahay waxa laga yaabaa hadii meel kor oo joogo inoo ka soo dhaco daaqada haday furuntahay oo kale inoo ka dhici karo wax walba oo yaani aku tashataa fiican balkoonka kale hadii ay maxaladaha darbiga oo yahay darbi oo dulduleel ah insha Allah khair waxaan rajaynaa inaa fahanteen sidoo kale cunuga xilliga oo gurguurana dhibaato kale heysata waxay tahay adigoo ka warheenin cunugu waxa laga yaabaa inuu gadaashaada socdo waxa laga yaabaa in burjiga dab ay saaran tahay waxa laga yaabaa inuu soo jiito hadii uu soo jiitana biyaha soo isku soo daadiyo waa dhibaato cunuga inuu mar kaaga dhago waxa laga yaabaa cunuga inuu dabka soo jiito waxa laga yaabaa haddii digsi wax saaran yahay inuu ku soo gadoomo biyo kulul haday yihiin haday cunto ku jirto hadii marqoosa wax walba cunugaas waxa uu maaneysaa dhibaato ilaa iyo hilibkiisu waa jilcan yahay waxa laga yaabaa ilaa iyo jirkiisa hoosan ku dhag inay oo yacni oo dhibaato isoo gaarto dheem soo gaaro xilliyada kulaylna waa dhibaa xilliyada qabowna waa dhibaa dhibaato waa intaas oo dhan maxaa keena hooyooyinka qaarkood aan ka warhaanin ilmaha haddii jikadiina irid leedahay iridiina soo xirta haddee irid laheenna waxaan lagu tali lahaa haddii aad isticmaalayso burjiko kale inaad kor saarto haddii makiinada cuntada lagu karina aad isticmaalaysina kuwa horaha isticmaalina kuwa dambe isticmaala maxaa yeelay kuwa hor markaa isticmaashin cunuguna soo gurguurinayo waxaa laga yaabaa adoo sii jeedo cunuga meesha inuu imaado ilmahana waxay aad u jecel yihiin mishinka hoostiis inay fadhiistaan markaas waxaa laga yaabaa inuu kusoo gadoomo jugta ay siiyaan waxaana hore saaran gab hadhow dhibaato waa ilaahay manoo kasee inta hooyo dhibabkaas oo kale soo martan ilaahay ma ku soo celiyo ilmahoodana ilaahay caafimaad ha u siiyo marka insha allah mar walba waxaa ilaalisiin cunuga dhaqdhaqaaqiisa inaad la socotiin dadka qaar waxay sameeyeen ilmaha lugta xirig ugu xiraayaan qaasatan soomaalideen aad u jecel yihiin cunug inay lugta xirig ugu xiraan ee kadib kursiga ay ku xiraan cunuga maxaa lugta xirig loogu xiraa ilmaha ilaaha banaanka keenay in la canaado iyo la cariiri ma fiicna bas waxaa loo baahan inaad ilaalisa leh aad ka war hayso cunuga adoo musqusha u sii socdo kale ama adoo jikada u sii socdo kale waqti walba waxaa fiican inaad ku hayso sitinka ama daashka marka daashka aad joogto daashka inuu kula joogo xolka hadaa gashana asigana xolka aad la gashid haddii aad sariirta asaarantahay dhulka inaad fadhiisisid ilaa cunugu inuu ciyaaro rabaa inuu gurguurto rabaa wuxuu isku dayaa inuu istaago oo inuu socdo rabaa waayo marba markii kasii dambeeya uu aqliyeysanaa qofkan haddii aadan ka warheyninna adigoo xolka ku jira waxaa laga yaa inuu musqusha galo marka dhibaato waaye ama jikada inoo galo jikadiiyaa ka celisa oo soo xirtee musqushii kuu galaa furan musqushiyaa ka celinaysaa waxaa laga yaabaa irida dee furunta inuu irida ka baxo marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaa oo sii ogaato oo maskaxdaadana mar walba aa ku sii bargaraamiso marka insha allah dhammaanteena allah awlaada noo badbaadiyo baarigna allah noogu dhigo inta xaamila ina allah subxaanahu watacaala ha u fududeeyo afar inda isjecelna allah u kasoo inta uurka raadinaysan allah subxaanahu watacaala ha u adkeeyo owlaad kheyr qabto owlaad caafimaad qabto allah siiyo inta uurkooda yar yahayna allah u adkeeyo inta oo umusheena allah oo kasoo umushi isxambaarata mar walba waxaa fiican inaan isu duceyno inta hooyo dhibaataysan dhibaatada allah ka qaada inta oo caafimaad qabta caafimaadkooda allah u siyaadiyo dhammaanteenana caafimaad aan owlaadeena ku korsano allah noo kaso
الله نسيو إن شاء الله خير نول بنا مراد كيسة وخير خوا الله سيو وحي شر إن دمانتين الله نجبت بعديو محايلة مرور البحافي يعني إنا نسودعينو إنا نسعاونو ووح واجب كنوقة محايلة وحن أودنا ووا إنا نسودعينو إن شاء الله هدي أسؤال خبطكم أنتي قاتو غريبي كرتا وأنا سؤال دونا سؤال هذا وأنا كجواب دونا أديك أيو أنت لما تسأل سؤال شخص خوانا سيداس أي يعني جوابها يوهي الكران أما يوهي الدونان وولاشين ومسو برسلمة وحاني الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودوادا.